gabdhihii Nairobi lagu laayay ma aha mid cusub oo kale waaytana waxa idin muuqda waa madaxii oo baangada looga garaacay soo socow wiil isma gaarin waxa waa gacanteedii saasa baangad loogu jeexay waxas waa lugteedii walaa gabdhihii Soomaaliyeed ee waddanka Kenya joogay waa loo soo tafaxay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waad idin salaamaya dhamaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kasto dunida ka joogtaan wa walaalkeen Cabdullaahi Macal Xuseen waa rajaynayaa anagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu markii la dib inoo kulasiyay isaga ay mahadaasi oo idin u sugnatay inta dhiban Allah ka dulqaado intay isugu toosantahayna Allah u barakeeyo nabigeena Cali sallallahu alayhi wasallamna aan ku wada salino walaalayaal waxa si laba jibaarmaya oo waddanka Kenya magaalada Nairobi iyo aageeda ku si laba jibaarmaya dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed ay la kulmayaan waliba saddexdii isbuuc ee ugu dambeeyay dhibaatooyinka ay la kulmayaan gabdhaha Soomaaliyeed dhowrkii ama saddexdii isbuuc ee ugu dambeeyay way si laba jibaarantay waxa la socotaan oo muqaladii hore iyo maalmahan aan wada wadaageynay maamadan iyo gabdhihii ay dhashay ay waalidkay u ahayd in silica aad aragteen lagu dilay gudaha magaalada Nairobi ayadoo tiil la yaabayn yahay baa waxa dhacday in gabadhan haddana ayadana sidoo kale la waayay kadibna la soo helay lafaheedii iyo meedkeedii iyo dharkii ay xirneed iyo adduunkii ay wadatay oo dhan laga soo helay qabuuraha Langato hilibkeedina la diirtay gabar kale ayaa hadda sidaa lagu leeyahay oo ku maqan gabar yar oo ayadana shan jir aba sidoo kale xaafada jaamka dhexdeeda lagu waayay wiil yar sidaas uu ku maqan yahay xalay baa ugu dambeysay qof baa lagu dilay magaalada Nairobi xaafada Islii dhexdeeda lagu dilay waliba gaar ahaan xaafada Ushirika mucjisada ka socoto wax horta qofka bini'aadamka u dulqaadan karo ma ahan waxaad moodaa marka arintani shabakad isku xiran inay tahay oo loogu talagalay in lagu dabar gooyo gabdhaheena Soomaaliyeed ee qiimaha leh in lagu dabar gooyo wax loogu talagalay ayay arintaas u eegtahay saansaanka iyo qaabka ay u dhaceysa waliba waa manager Sacdiye Xirsi wax soo saarkii ka manigana weyn ee Forever Living product waxaan rabaa inaan wax yar kaaga jawaabo saddex su'aalood oo ah muxuu yahay company-gani muxuu soo saaraa sidee adiga uga faa'iideysan kartaa reality company-gani waa company laga leeyahay waddanka Mareykanka waa company la aasaasay 1978-dii waxa laga aasaasay waddanka Mareykanka ee aniga aan ku noolahay company-gani hadafka ugu weyn ama goolka laga lahaa wuxuu ahaa inuu noqdo company-ga adduunka ugu weyn ee ku shaqeeya aaladda internetka manager Sacdiye Xirsi waxa ay wada shaqeyn dhaxmartay muddo 3 sanadood hadda laga joogo 3 sanadood dad fara badan oo channel-kanaga ka raacay oo ayada ku biiray teamkeeda maanta labadooda gacmood ayay shumeeyeen soo company-gan waxa uu ka shaqeeyaa 170 wadan ayuu ka shaqeeyo laga aqoonsan yahay marka hadii fursadahaas hore ay ku dhaafeen laakiin waan rajaynayaa fursada hadda taagan in aan ku dhaafi doonin oo aad ka faa'iideysan doonto gurigaaga adoo joogo ayaad shaqeysan kartaa oo aad xamaalan kartaa naftaada wax tari kartaa ehelkaagana aad wax tari kartaa fursadan qaaliga ay ku hortaal ee manager Sacdiye Xirsi ay kuu soo bandhigtay hadii hore ay kuu dhaaftay maanta yaanay ku dhaafin ee ka faa'iideyso telefoon lambarkeedu shaashada ayuu kaaga muuqdaa linkiga sida tooska aad uga xiriiri doontana commentiga ugu horeeya ayaan kuu soo dhigi doonaa si aad ayda ula xiriirto isla markaasina baahiyahaaga oo dhan ay kaaga haqabtirto hadday ahaan leh dhan ganacsi iyo hadday ahaan leh dhan caafimaad intaba waayah tii marka la iskala soo gudub hadda sheekadiisay u socotay waxay isu beddeshay kufsi caadi ah gabadhan halkan wajigeed idin kaga muuqdo waxa wajiga halkaa hore kaga yaal halkaa hore waxa kaga yaal haddaan idin soo dhaweeyo waa arki kartaa ma u malanaya waa baangad wajiga loogaga fiiqay dadkii haddana waxa lagu bartilmaameedsanaya oo jirkooda lagu googoonaya lagu laanaya bahal la yiraahdo baangad u fiirso maama waris iyo gabdhahaada waxa loo adeegsaday baangaday ahaayeen gabadhan kale ayadana deeqal yiraahdo waxa loo adeegsaday jirkeeda iyo lafaha meesha laga soo helay baangaday ahaayeen gabadhana waxa loo adeegsaday waa baangad bal fiiri jirkeeda sida loo jarjaray baangad baa sida jirkeeda loogu fiqfiqay waliba inta la fiqfiqay lagama tegin kufsi inta loogu daray baa la isu doomaray ayadoo suuxsan oo meel ku dhacday oo dunida wixii ay wadateen inta laga qaatay lagaga dhaqa xaalalkaas u maraya meeshii aan ku yaabnaan fadhinaaye bal aan wada dhageysano gaarigii wada
todobadii fiidnimo gabadhan waxay leedahay waxaan ka imaaday xariiqa qaxootiga xagga dheer baan ka imaaday xogaa stress ba igu yara dhacay waxaan isla hablaa soo yareen fiisid sidaasan oo ga soo tago gaarisa u imaaday todobadii barkii markay ahayd oo fiidniman u maleenay inay tahay bay gaari ka soo dugtay waxay isla hadmay dhaafadii u socotay adlu ku aadid musiibada baa dhaxda u gashay markaa waxa lagu leeyahay saddex bay ahaayeen nimanku laba waxay ahaayeen niman Kenyan ah oo wadanka nimankan u dhashay oo Kenyan ka ah halna wuxuu ahaa Soomaali Kenyan ah kalsoonida waxa laga haystaa Afriya waxa la adeegsanayo waa Soomaali waxa loo adeegsanayana waa gabar Soomaaliyeed ah qofka la adeegsanayo waa wiil Soomaaliyeed qofka loo adeegsanayana waa gabar Soomaaliyeed waa ninkii badbaadin lahaa gabadha sharafteeda iyo cirdigeeda ninkii ilaalin lahaa waaye ninka loo adeegsanayo waxay leedahay isaga soo degay markuu soo degay wuu isku kay duubay wuxuu ugu yiri wax alla lagu haysto soo dhig telefoon iyo jaajar iyo midha waxay wadatay iyo boorsadeedii wixii bay dhiibtay inta uga may harine nimankii madawga ahayntay soo degeen bay baangad intay la dhaceen bay nooca u sulciyeen gabadhii masaakiinta ahayd hadda meeshan waa gacan halkan waa lug meeshana waa lugtii kala fiiri wakaas waa lugtii kale labada lugood markaysa halkan meeshan baangadii bay kaga dhufteen waa taa tolan oo arkaysaan halkaas korna waa lugtii macnaha labadii lugood ayaa tan baangad lagaga jeexay tan baangad lagaga jeexay labadii gacmood wajiga markay gabadhii baralaati noqotay oo ay dhulka ku dhacday hubsadeen bay ayadoo baralaati oo meesha taal ay saddexdoodiba isu mareen gabadhaas sida waalidkeed uu sheegay waxay ahayd gabar yar xanuunsan oo hadda ka horba midha maqan cun ilma lagu soo qala la yiri oo xaggan makaanka ama minka ilma galeenka ayay xoogaa xanuun iyo wax ka soo gaareen oo waxba yar dareemaysay waa tan haddana iyada ay leedahay stress ba ahay xariiqii qaxootiga waan ka soo toogo gaarisan imaaday gabadhii marka nooca u xanuunsaneed bay dhibaatada intaa la eg nimanka mujrimiinta ah ayadan ay u geysteen waxaa la isweydiinayaa marka beegsigan gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay kaga hor imaado qofkan ama dadkan tuugada ay ku beegsanayaan maxay gabdhaha kale ee Kenyaanka kaga duwan yihiin waxay kaga duwan yihiin gabdhaha Kenyaanka ee waddanka u dhashay markii laga tagay ee Soomaali iyo Kenyan baa waddankii jooga Soomaa Soomaalidu marka waa qayb ka mid ah dadka meesha dega Soomaalidan Soomaali kale ayaa loo adeegsanaya Soomaalidan Soomaali kale ayaa loo adeegsanaya taa marka waxay sahleysaa in si fudud gabadhii Soomaaliyeed ay dhibaato ku soo gaarto laakiin ninka Soomaaliga ah way ku adag tahay nin madow ama masaay ama kukiyu ama mikamba ama wuxuu doonaa ahaado inuu adeegsado gabar kale oo Kenyan ah inuu ninka u adeegsado ninka Soomaaliga waa ku adag tahay ma sameyn karo marka maxaa sahlan markii ismarbar dhigay ninka Soomaaliga in gabadha Soomaaliyeed loo adeegsado taa marka maxay keentay in gabdhihii Soomaaliyeed ay noqdaan bartilmaameed haddii ay yar tahay haddii ay weyn tahay haddii dhexdhexaad tahay haddii la qalanayo haddii la jarjarayo haddii dhibaato loo geysanayo haddii la kufsanayo waxa dhanba bil uu ka horbay ahayd wixii rag Soomaaliyeed oo saddex ah gabar Soomaaliyeed oo hal cunug haysata magaalada Nairobi saddexda mid ka mid ah sida la sheegay uu gabadhii shukaansanay intuu laba nin oo kale u yeertay gabadhii intii wax la cabsiyay lagu dhaxkusaday gurigeeda oo qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo baraha bulshada caanka ah maxkamadaha la soo taagay oo la wada socoteen bishii aan soo dhaafnay bilowgeeda marka bartilmaameedkan gabdhaha Soomaaliyeed iyo dabargoyntan waxaa loo helay wada fudud oo loo adeegsado in wiil Soomaaliyeed uu arrintaas soo fududeyn karo way sahlanaatay marka in si fudud gabdhihii Soomaaliyeed ee Kenya joogay Nairobi joogay aageeda joogay
إن باتوين كنت على جاي كده عن وياه وحلولي هي وشبكة إسكوحرن أو من قبل إلا تقول إلا مجال إسكوحرن ويا وحي أديك سنة يان وهالهب بس ولا ضمها وحكلا معها لما أنتوا ذو حي أديك سنة يان وبان جذو أي لو ذا أديك سنة يان وأختهم بان جذنا قفك اللي ولفته وحكي سهري أنت إلا أكتاي مركوا شبكة إسكوحرن وأودي أرجعوا ذيك الجناحسجة هلبها يا محي أي تولفها قبلها صوماليين لكن كلا هدنا وحسيق رب صعدة نمن كلا وأيجنا وأذيجيال أو صومالية أو رج دمر سجوجرة أو أيجو برنامج كي دوني إني مرن حبابيان دوني ويتهريبتي إن محي أي تو مسكعزوك عن نسيه هاي إن سجما عن قبيلة هم بصار لقوي لي معناها هدت كلا أي هدنا اللي سميه مركوا شبكة دي العقد بحنا يسي دتي هوشن فلنا يي يدت كلا وضوضة يلا أو قابل أو يرهان أو جوه الله يدتكن سي أي كيس كأمرا نبابيان أنت بمركب مركب الإسكو صوت تطول جريه وادت صوماليات إيه الإسكو أديك سدي ماشي مركب يا كدل من قبل الصوماليات بكدل من أما الله عند يرهان نقطة أما الله عند جابها نقطة وحيلو أديك سدي بهدين الصومالي ويهاي هلك هو حكومة كان حقوق دي قبل الصوماليات شبكة ده النوع عنه كلام مركب وحل دون يا دتك الصوماليات إن إسكو كاشدان أو دتك النوع أو كلا دتك اللي بعتني هدي أركان ولو ولا لك أكرر لشيء بحنا نقضي إن أقعد تكون في غضو سوى حنا لسوا أفجره حدد عم جيرانك أي هلسة صدم ويلي يرى كيم على المجال هذا عارف هذا أنا ديك بحنا ماشي يكسوق على حافة العام هذا كم هلسة إذا هلسة صدم حيوتين دقيق عن حيوتين بدل بدل يحيوت بانجر إيوه بديو تلفون كم يقطع تعاوني دلهم دولت هم كروا كنا عدالة كنا حقين ما كان سعيد صدع صدع صدق أنت بيجيب على نصح سنك تاع نو وجهي إنه صامالي هاي بس لو وجهي أنا يدعى نو مركي وان وراءه محيك حسوا حسوا محيك حسوا سنسا محيك حسوا نين بانجت كل صور ده محد كحسوا توجيس وابدا في الرئاسة وقول لك كل ورقة مركي إلهي سبحانه وتعالى قبل مساكين تاع إنه على لوجل وجرك إذا إنه على لودي باتي إلهي وحن أودينا إنه أبغى قدر يو إن أيضا عاف ما دك دقو سيو وقبر سوماليد ويحنون سنة أيضا حنون سن بعدين بانك دال وجر ترى هذا الله سيو كفصلي وحي ودتينا لقى قاتي مرك إلهي وحن أودينا إنه قبر أبغى قدر يو نمك مجرمين تيا دبته إنه على أوجستينا سيفوت ربيعنا وقعن تقول سوقليه ورسل عليه ورحالة دويسي أتكاتي جارهام بقبرها سوماليد بها نقطة حالة دويسي أتكاتي حالة إسئلة عليه أدبان أمها سنتين ولا ليال مقال كاس أي دونا يمرك لينا إذا لو ذاقو إنت عن مقال ذي حي سوس الله بندونا وحنا ذي كجت جيا نبتقليه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.